waxaa maanta abaalmarin la gudoonsiiyay ardayda gashay kaalimaha ugu horeeya tartanka quraan akhriska ee bisha rabadaan oo lagu qabtay masjidka Emmanuel Tamia ee magaalada Columbus, Ohio. Dadaal badan oo ardayda, macallimiinta iyo waalidiintu muujiyeen waxaa maanta loo qabtay xaflad abaalmarin ah, taas oo ka turjumaysa shaqadii ay soo qabteen. Waxaa kaalimaha ugu horeeya galay 3 muxaafid oo kala ah: Maryan Cabdi oo ku tartamaysay 15 juus, Cumar Shariif oo ku tartamaya 5 juus, iyo weliba Cabdullaahi Shariif. Waxaana maamulka masjidka ay siiyeen abaalmarin isugu jirtay lacag iyo shahaado sharaf lagu dhiirigelinayo ardaydani. Maamulka ayaa ballan qaaday sanadka soo socda in ardayda gasha kaalimaha fiican la geyn doono cimrada, lana siin doono abaalmarin muuqata. Waa kuwana qaar ka mid ah maamulka iyo culimada masjidka oo arrintaasi ka hadlaya. Caawga waxaa u kulansannahay insha allahu tacaala in aa karaameyno, aa sharafno, aa dhiirigelinno caruurteena sharafta leh bishii barakeysneed ee Ramadaan galay tartanka qur-aanka kariimka. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii waxa weeyahan masjidka garab taagnaa intii waxa weeye u dhisnaa oo dhan, dadkii waxa weeyahan ku bixiyey xoolahooda habeenkii waxa weeye 27-ka iyo intii waxa weeye Ramadaankeed oo dhanba xoolo aad iyo aad u tiro badan masaajidka waxa weeye ku bixiyey. Waxaan isugu nimidnahay tahay wax la isugu yimaado runtii waxa ugu fiican oo ugu quruxda badan oo ugu qiimaha badan oo ah kalaamka Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka baranahaya iyo ilmaha baranahaya lagu dhiirigeliyo inay kalaamka Alle subxaana wa tacaala barashadiisa ay ku dadaalaan. Ayaga macnaha waxa weeyaan la dhiirigeliyo, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneeyo, meelaha Ilaahay lagu xusahayo, meelaha ugu khayrka badnaydna aan joogno. Shaqo ka wanaagsan qur-aanka oo dabcan la qabto ama qof u qabto ama la barto ma jirto. Khayrukum, siduu xadiidku sheegaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ahlu lqur'aani ahlu llaahi wa khaasatuhu. Marka macallimiinta qur-aanka ardayda aan imtixaanka ka qaadnay bartay ayaan horta aad iyo mahad mudan, jazaahum ullahu khayran dhammaantood, rag iyo dumarbo, khaasatan macallin Ramadaan. Run ahaantii aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaa kale u mahad celinayaa gabdho kale oo iyagana maaragtay un ardayda taxfiidka ka mid ah oo macallin Zahra gacanta ku haysa, khayr ban Allah siiyo, oo iyagana 6 subax imaada aroortii. Mararka qaar waxaa dhacda salaada subax xagga ma kusoo tukanaa. Marka gabdhahaasna iyo macallimadaba iyagana waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka la insaar juhdigina iyo dadaalkiina. Masjidka Ibnu Taymiya ayaa xilli walba dhalinyarada iyo caruurta dhiirigeliya iyaga oo ka ilaaliya inay qaataan wado qaldan, waana sababta uu kaalin muuqata ugu jira bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Deeqa Soona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.